maanta oo ay ku beegnayd maalinta ciid al-fidriga ayaa magaalada ceyrgaabo laga ciiday inkastoo aan salaadda ciidda si jamaca loo oogin sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyo go'aamadii ay soo saareen xanuunka ka hortagga COVID-19 mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrgaabo iyo weliba shacabweynaha magaalada ceyrgaabo ayaa hawada u mariyay dadka muslimiinta ah tahniyad la xidhiidha maalinta ciid al-fidriga munaasabadda ciid al-fidriga awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka gaar ahaan shacabka dalka jamhuuriyadda soomaaliland meel kastay ka joogaan dalka dunida jacaladeeda iyo dalka gudihiisaba waxaan leeyahay ciidan ciideeda ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo acmaashii soonka aynu soo gudanayna ilaahay naxariisteeda dambidhaafkeeda iyo jannadeeda hayna siiyo waxaan hambalyo u dirayaa madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka murwooyinkooda iyo guud ahaan golayaasha qaranka waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland kuwa jiidda hore xuduudaha sugaya kuwa badda iyo kuwa bileyska ee ammaanka magaalooyinka sugaya waxaan shacabka dalka jamhuuriyadda soomaaliland la wadaagayaa xanuunka saf mareynka ee COVID-19 oo maanta inoo diiday inaynu farxaddii qaybsanno waxaan idinkula dardaarmayaa inayd u hoggaansantaan awaamiirta caafimaadka dhammaan ummadda reer soomaaliland iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciidan ciideedana ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadiba weheliso allahay nagu gaadhsiiyo waxaanu hambalyada ciidda maanta uga faa'iidaysanay inaanu ku hambalyeyno dhammaan ciidamada qaranka soomaaliland ee kala duwan meel kastoo ay joogaan waxaanu hambalyeynaynaa shicibweynaha soomaaliland golayaashiisa qaranka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saamaysay oo innaga ilaahay noo yasuray oo aynu aad u sahlannahay ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka ehelka ah ee daafaha dunida kale jooga dhammaan jamhuuriyadda somaliland madaxdeeda madaxweyneheeda madaxweyne ku-xigeenkeeda golayaasheeda qaranka axsaabta qaranka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr ilaahayna waxaan weydiinayaa inuu aafada xanuunkaa ee COVID-19 lagu sheegayo ilaahay inuu inaga saaro ummadda islaamka ah ee reer soomaaliland dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak ilaahay bisha rabadaan aa soo soonteen ha idinka aqbalo ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida salaadda iyo soonkii aa soo soonteenna allah idinka aqbalo dhammaan waxaan ciid mubaarak leeyahay ciidanka buluuska jamhuuriyadda soomaaliland meel uu joogaba ilaa madaxdiisa ilaa manjihiisa hoose askarta waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka dhammaan ciidamada qaranka booliiska gaar ahaan asluubta aan ka midka ahay waxaan ummadda islaamka iyo ummadda soomaalida leeyahay kullu caam wa antu bikhayr ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyey ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo ku naallooda meel kasta joogaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay bisha bisheeda sanadka sanadkiisa waqtiga waqtigiisa insha allah caafimaad qab iyo cumri dheere haynagu gaadhsiiyo ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo allah inagu gaadhsiiyo anugu waa markii koowaad aan ku soomo magaalada ceyrgaabo dhammaan soomaliaaleya meel kasta ku ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr allah gaadhsiiyo ciidka ciidkeeda bashbash iyo barwaaqo u gaadhsiiyo ciidkan waa ciidkii aad u xasaasiyeysan laba dhanba oo ka xasaasiyeysan yahay axmed ilsar star tv ceyrgaabo